magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maalmihii ugu dambeeyey dadku ay hadal hayeen isla markaasina ay ka dhul sugayeen sanad guuradii boqolaad ee ka soo wareegtay taariikhdii magaalada Buurame. Dadku ay degeen si haddaba arrintaasi bulshada aan wax uga iftiimino ayaa waxa aan u kuurgalnay in aanu dadka wax ka weydiino taariikhii kala duwanaa ee ay soo martay magaalada Buurame iyo taariikhdii la degay magaalada Buurame. Waxaanu arrintaasi maanta aan wax ka weydiinay qaar ka mid xaldoorka magaalada Buurame ee wax badan u soo joogay taariikhii kala duwanaa ee ay Buurame soo martay. Waxaana ka mid ahaa dadkan aan wax ka weydiinay Korneyl Maxamed Mayrane, Egas Xildhibaan Maxamed Cabdi Gaafane, Maxamed Muuse Xildhibaan Suleex Madar, iyo Korneyl Cabdi Qaabil. Waxaana ay ka warameen taariikhda magaalada Buurame waa kuwan iyaga oo ka warbixinaya arrintaasi. Waxaana ay yidhaahdeen magaaladu hadda ma yara oo waqti dheer weeyaa maarta intay dowlad ahayd intay ahayd degmo ahayd sida la ii sheegay 1920-kii baa degmo loo aqoonsaday. Maarta haddee dadku seelcabay degenaayeen oo dadku reer seelcabay ahaayeen seelcab markii dambe dee waxaa la tuuladii baa ila magaaleeyo ayaa la damco rag baa soo baxay oo yimid maarta sida la ii sheegaa ugu horreeyaan odayga xaaji qayre iyo geela cagaweyn iyo axmed muuseana ugu soo horreeya laygu yidhi sida aan meheradigu inkastoo magaaladu iminka dhisantahay u fiican tahay tiberigaada maa ragragaa joogay weerdamaa joogay miicaad joogay dabsiid baa joogay dhalinyaradan cabdillaahi xuseen iyo hogaaminay waa dabsiid naga dabaadi jir oo qays wuxuu ahaa dee nimankani ma aqaana inay heesan iyo aniyan kale laakiin taariikh dheer bay lahaydo sidan iminka ay tahay dawaa ku qustaya waana yacni magaalo aan cidba laayno cidiba keer ka gelin yaad iminka moodaa ciddii hore ahayd axmed muuse iyo geela cagaweyn geelaagweyne iyo diragga ingiriiska ka baqaayay iska dhaaf soomaali kale waa ragga magaalada badade aasaaskeega lahaayeen isa weyen taariikhdo sugan mahaye laakiin boqol iyo toban meelahaasay tahay Buurame waxaan usoo guray dagaalkii labaad markay ahayd ingiriis dunida dagaalkii labaad markay dagaalku socday dhexdeedii dhisma ma jirinba dhowr gargoodood bahayd gebigeeduba dhowr gargoodood meelaha bartanka imanka yay ahay odayadii deganaa waxa deganaa haddaan xusuusto carab baa u badnayd oo deganayd cabdalla mubaarak ninkii la odhan jiray yaa ugu taajirsana u yaal axmed muuse iyo bilaaweli way jirtay bilaaweli makhaayadda nin burga la yidhaahda iyo iyo nin musafiiroo la yidhaaha cali tuur la odhan jiray iyo aad baan u garaya buti waraf leh waxaa gruub ee suruursaday oo majlis leh oo wada fadhiista meel waxaa ka mid ahaa samaroon cilmi odayga la odhanaya waxaa ka mid ahaa dabshid xuseen hare yaa ka mid ahaa gruub waxay ahayd dhinac u badan suleex wuu ku jiray suleex madan waa weli sii nool yahay suleex baa ku jiray raggaasaydan iyo afweyne wuu ku jiray sax axmed baa la odhan jiray wuu ku jiray afweynena gruub caynkaasana ilaa labaataneeye ah yaa buti warafle la odhan jiray Buurame marka la yidhaahdo waxyaabo badan baa dee soo maray oo ahayd oo aan u soo joognay iyadoo dayuuraduhu yimaadaan Buurame oo dayuuraduhu ku fadhiistaan habeenkii tiriig baa loo dhigi jiray sidaa leenka kaasay dayuuraduna ku soo fadhiisan jirtay waa ayaxii waxa ugu qiso badnay markaa waqti aqal Soomaali 12 leen iyo jirusaa u dheer lix gudood
lix leen oo gaduudan way jiray kirgida ah oo waxa lagu bilaawale iyo baa la oran jiray si kastaba ha ahaatee, magaalada Buurame xarunta gobolka Awdal ayaa ah magaalo fac weyn, isla markaasina ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn geeskani Afrika. Sidoo kale, magaalada Buurame ayaa ah caasimada gobolkan Awdal, waxaana xusid mudan in magaalada Buurame ay ku duugan yihiin taariikho kala duwan, isla markaasina ay tabayso in dadku ay wax badan ka qoraan sidii taariikhda magaalada Buurame ay jiilba jiilka kale ka sii dhexlaan. Maxamed Cabdillaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Buurame.